gaari oo soo way dhimashay iyo dhaawac oo ka dhacay dalka Sweden shilkani ayaana waxyeelo waxay ka soo gaartay dad Soomaaliya haddii waxa iminka si toos ah inuu reesan doona wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugnaa goobta shilka uu ka dhacay wararkii ugu dambeeyay ayuu naga warbixinaya soo dhawow magacaaga ugu horeen بسم الله الرحمن الرحيم magacayga mahad ahmed ali oo degan dalka Sweden shalay waxa dhacday musibo weyn mootul faja waxa way dhalinyaro aan saaxiibanahay oo magaalada nala degan ayaa waxa ku dhacay shil gaari shilka oo ka dhacay inta u dhaxeysa magaalooyinka degmooyin kala ah iskaara iyo faal shoobin wadada 184 waa gartay shilka marka maxaa sababay mahad shilka waxa sababay walaal waxa way ii sheeg wada ayagoo shaqo ka imaadeen ayaa waxay wadada ayay ka baxeen gaari xamuul ah oo jidka socda ayay ku dhaceen gaarigii xamuulka ahaa iyo ayagiina waa wada gubteen waa gartay shilkaasi waxaa jira inuu marka waxyeelo uu geystay bal maxaa ka mid ah ma jirtaa khasaare shilkaasi uu geystay khasaare aad iyo aad u ballaaran ayuu geystay khasaare aad iyo aad u ba'an ayuu geystay oo ah shantii dhalinyarada ahayd gaariga wada saareed oo ku wada gubtay gaariga oo ku dhintay waa gartay shanta marka ma soomaali bay ahaayeen mise kuwa ajaanib baa ku jiray saddex ka mid ah ayaa soomaali ahayd labana ajaanib bay ahayd waa gartay marka ilaa marka saddexda dhalinyarada ay waxyeelada soo gaartay soomaalida ilaa da'doodu intee bay u dhaxaysay da'doodu waxay u dhaxaysay inta u dhaxaysa 20 ilaa 40 jir waa gartay iminka marka meedka ma halkii buu yaalaa mise waa laga qaaday meedka meesha waa laga qaaday weliba lama aqoonsan karo hadda meedkoodii waxa waaye lama aqoonsan karo qofka uu yahay jirkoodii aad ba u baaba'ay oo way gubteen waxa waayena waa mid aad iyo aad magaalada oo dhan dadka ka faja'isay oo lala yaabay waxaanoo kaletana intii aan joognay weli naguma dhicino maalan maqnin xiliyada inta badan ay da'aan barafka oo kaleeto inta badan shilalka way dhacaan laakiin hadda oo lagu jiro xilligii kuleelaha oo aynan weli aanan tan oo kaleeto aanan filanaynin ma garat waa garta marka dhalinyaradaasi markay socdaalayeen xaggee ayay u socdeen xaggeese ka yimaadeen dhalinyarada waxay ka imaadeen magaalo u jirta faal shoobin oo 40 daqiiqo ayay ka shaqaynayeen shaqay kasoo wada baxeen dad iswada raaca subaxdii ahay galabtiina soo wada hoyda guriga usoo wada hoyda waa gartay maxay marka ka shaqaynayeen shaqadooda maxay ahayd waxay ka shaqaynayeen shirkadda way ka shaqaynayeen oo gawaarida alaabta la raro oo waa gartay shilkaasi marka ee dhimashada ah ee shanta dhalinyara saddexna soomaali ahaayeen labadana cadaan ay ahaayeen dowladda Sweden ma ka hadashay arrintaasi dowladda way ka hadashay degmada way ka hadashay booliskii baa imaaday goobtii shilka ka aan tegay waxa waaye dabdamiskii baa joogay ambalaaskii baa joogay wax meesha ka dhacay waxay ahayd waxa waaye waa wax amakaag lana maqal oo aan weliba degmada oo dhan aad iyo aad laga wada naxay waa gartay dhalinyarada soomaalida marka ehelkoodii ma la helay oo ma la aqoonsaday ma loo yimid mise ilaa iminka wax aqoonsada waa lalaaya si fiican waa wada aqoonsan oo waa dhalinyaro saaxiibanahoon wada kaftamaynayo magaalada wada degnaynoon xitaa aan qaraabanaha wayaa kulligood waa garta dhalinyarada marka soomaalida ee mar dhow ee Sweden soo galeen mise in muddo ayay ku noolaayeen waddankaasi dhammaantooda waxa waaye midka ugu yar 6 sano ayuu ku nool yahay ilaa inta ka badan waa garta allah u naxariisto mahad aad baad u mahadsan tahay adiga mudan walaal kaasina wuxuu ahaa mahad oo ah wiil soomaaliya ay ku nool dalka Sweden wararkii ugu dambeeyey ee shil gaari oo ka dhacay dalkaasi oo dad soomaaliya waxyeelo ay ka soo gaareen ayuu nooga warbixinayay